heshiiskan oo ku kacaya 3 milyan oo yuuro waxay dowladda Talyaaniga ugu talagashay in wax looga qabto qaar ka mid a isbitaalada dalka, waxaana kala saxiixday wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr Fosiya Abikar Nuur iyo safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Alberta Feki. Heshiiska kadib, wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa kormeeray qaybta daryeelka gaarka ah ee dhallaanka cusub oo ay hore u dhistay una qalabaysay dowladda Talyaaniga, iyadoo qaybtan iyo tan dhalmadaba loogu adeego dadka danta yar ee ka kala yimid dalka oo dhan. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Alberta Feki ayaa xusay inay sii wadi doonaan taageerada ay ku bixiyaan dhismaha isbitaalada iyo hagaajinta adeegyada caafimaad ee dalka. Waxaan arkay oo aan warbixin ka gudbinaya ayay noqonaysaa, oo lacagta iyo dhaqaalaha dowladda Talyaaniga ay gelinayso arrimaha dalka Soomaaliya waa dhinaca caafimaadka ama daryeelka caafimaad. It's extraordinarily well used and I've been really touched by what I've seen and by this example. I promise after this we will. Waxaan idin ballanqaadayaa wixii hadminka ka dambeeya inaanu sii wadi doonaanu sare u sii qaadi doonno ballanqaadyada iyada ee ku wajahan arrimaha Soomaaliya oo ah habka ay uga faa'iidaysan karaan. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr Fosiya Abikar Nuur ayaa sharaxday muhiimadda heshiiskan. Waxaan saxiixanay heshiis dowladda Talyaaniga ay ku kaalmeynayso isbitaalada Soomaaliya qaarkood. Waxaa la qabtay shaqo runtii oo aad iyo aad u badan sannadihii dambe, 2 sano ugu dambeysay. Waxaan ku faraxsanahay maanta heshiiskan markuu dhammaaday inaan soo tusinay safiirka iyo wafdigiisa kale la socda lacagahoodii meelaha ay gashay oo uga ah Soomaaliya meelaha yacni aan ka dhibboonnahay oon kaalmada ka rabno. Isbitaal Banaadir waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Qaybtan ilmaha intensive care-ka, ilmaha hadda dhasha, waxaa lagu dhisay lacagihii ay dowladda Talyaaniga ugu deeqday isbitaalada. Waxaa lagu qalabeeyey, ood arkaysaan masawirada aad qaarkii nala fiirsateen, incubatorishayaasha yaallo, qalabka yaallo, lacagihii dowladda Talyaaniga lagu gaday. Waxaa baahidooda la daboolay dad badan oo Soomaali ah oo aanan aadi karin isbitaalada gaarka loo leeyahay kharash daraadiis. Meesha aan fiirinay hadda ilaa iyo waxaad intensive care-ka caruurta hadda dhasha, ilmaha hadda dhasha, waxaa saaka jiifta 19 cunug oo lagu daaweynayo oo qaarkood runtii ilaahay baa nafta dadka yacni gooyo ama ku haya maanta ilaahay ka sokow gacanta dhakhaatiirta oo ay runtii qaar intooda badan tababartay Dr Ubax iyo dhakhaatiirtii kale ka shaqeynaysa ribaartada ay isugu tageen iyagoo isticmaalaya qalabkan loo keenay. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.